هذا كارا ذي دبلوماتيك شانل اسمه له أيه شكرية هذا وسير كي لفر يروح البنك لفر ليه سيدات دم بيجي ماري تماحي تكوح قوني كسر ذا القاضي كسر ذا القاضي نقول يا حلم هذا ما الأرك ما الأرك ولي ما هي إنه وحكومة يا برلمان وهذا في الجروبي أيام إيش يا أفر سنة هذا رجع عليه هاي بوبين سؤال بقى ودي سان كده سنتر لنا أمريكا كم بلابة يا سنتر حسين الشيخ محمود بالكورة أرنتها سحنون إنتل أج أي برلمان ك أي ذو كويس هذا برلمان الذي تيني ما حد مر ولا ب أرمها سو كله الطلب وقادم ويسان بسم الله الرحمن الرحيم وما سنت يا سعادة إن دواليش يو دريستياش وان سلامينا حلمان زكريا يو دكتور محمد علي وان سلام سيدو كله وان كحن هاي وأرين إن أدي أد أمد سومالي طابتي سيجار أنا مثلاً برلمان سومالي أتابعتي إن ما أركتي قرلاس أي مرة بكسون نقطه حدود كي سومالي وداعان قارهان ومدى غير قدر لقولي بعتيه إن أي حد كليه أخر هنين أي مثلاً ناس نديه لصور عفيف دبتوين كاسة كسعودين شعب كله قولي بعتيه أو جن عصا ده قولي بعتيه أو هي هذا أي كم يديهن كويس كرسين تل قولي بعتيه إن دعادي حدود ميسين وامد سيجار حنون أوله een hadaan soo noqono hay'adka dawladda maxay ka qabteen dabcan baarlamaanka Soomaaliya si een guud hay'ad ahaan uga hadlaan een dadka deegan ahaan deegaankaas ka soo jeedana way ka hadlaan een haddii u dambeysay oo mataana baarlamaanka kulankii u dambeeyay ee wadajirka ahaana een mooshin arintaas ku saabsan ayaan saxnay oo meesha mataana laga hadlay baaq lagu soo saaray ee lagu cambaareeyay loogana tacsiyay umada wax gaareen laakiin dhibaatooyinka dhinacaan ka dareemayna waxa ay tahay ilaa hadda xukuumadii baaqaan u dirnay kamaan jawaabin oo ahayd inay mataan arintaas ka hadasho oo ay dawladda Kenya ee dhibaatooyin sababta ay u joogtayso ee dawlad ahaan aanay ugu hadlin ee markii waxaa loo yeeray in su'aalo la weydiiyana mataan loogu yeeray wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adka ay qusaysay dawladda laakiin xukuumadda dhankaas inay gaab iska wadaan dareemina baarlamaan ahaan ashkhaasta iyo mataan hay'ad ahaanba waa ay ka hadlaan waana cambaareeyaan oo mar walba baaq ay ka soo saaraan marka ma la joogaa xille wasiir loo yeero mise waxay tahay wixii maadaama ay cad yihiin in baarlamaanku oo go'aan ka qaato baarlamaanka dabcan ma taana marka xukuumadda su'aalo weydiiyo oo dooda laga yeesho ayaa waxa talada xukuumadda ay dhiibtay kadib uu go'aan si qaadan kara laakiin go'aan fulineed ayaa meesha ma taana u baahan tahay go'aan baarlamaan dabcan waa kaalmeyn kara kan xukuumadda laakiin muhiimadu waxay tahay xukuumadda inay sameeyso dabcan waxa laga yaabaa inay marmar sii jirto ah in xukuumadda cusub iyo la dhisaayo laakiin ma taana wax sawta firaaqa dastuuriga loo diiday 103 loo sameeyo ah in arrimaha markaas taagan ee issues ka national issues ka laga hadlo ayaa wasaaradaha loogu talagalay inay haddii ma taana u sii joogan marka inay ka hadlaan oo golaha wasiirada kulan degdeg ay ka yeeshaan ayaa ma taana ficnaan lahayd marka gaabis ayaan meesha ka dareemayna way sikriye xildhibaane كل baadiku in baarlamaanka waa awoodi maantay wadanka mar walba arimaha soo kala rabay inay difaacaan balka waran adiga dhinaca adiga dhinacaaga bismillaahir rahmaanir rahiim wa ma santahay odayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo ma santihiin horta marka ugu horeysa inta halka la gaarin Kenya arintani ugu maahane muddo wadi ilaa 2011kii dalka duulaan bay ku ahay iyadii Ethiopia isu ka dhiibay laakiin hadda iyadaaba daranba Kenya hantidii goboladaas ka jirtay khaasatan Gedo iyo gobolka Jubada hoose iyo Jubada dhexe oo shirkaduhu lahaayeen waa baabisay oo ka mid ahaayeen muxuu ahaa shirkada Hormood iyo Somtel taywaradoodii telefoonada waxay baabisay gobolka labada gobol waa ogtahay ama saddexda gobol gobolada dalka wax xoolo badan weeyey wixii xoolo ahaa oo halka joogana wax ay disho iyo wax ay jabiso iyo wax arare noqdeen xoolo reer baadiyaha way baawurka guuxisay haday maqaan wax arare halka waa lagu dhacmay reer baadiyihiina barakacyaal bay ka dhigtay arintaa dhiigbaxa hadda marka waxay keentay iyadoo loo jeedo indhahoodu shan yihiin inay ku tiriso xabad qof miskiina oo geelay ahaa oo geel israacanay macawis qaba arintaasi joogfal iyo weerar iyo qaawan weeye weerarka qaawanna nidaam caalami oo la mar u leeyahay inaad awooddiisa leedahay oo iska dhicisay aad weerartay
waxaan ka iloobay dadka ku nool NFD meesha iyadu North East ula baxday anugu horta iyada daris maahin ninkii daris yiraahday ninkii xuduud yiraahwa nima waxba garan weeye waxa weeye ayaku dhul soomaaliyeed oo 54 ingiriis ku wareejiyey bay haystaan annagu NFD baan u naqaanaa dhulkaas dadka degan laga soo bilaabo magaalada Garissa ilaa Mandheera maalin walba dhallinyaradooda la dafaa duurkaa la geeyaa waa lagu dilaa waa la waayaa gurwaagaa la siiyaa marka jamhuuriyadda soomaaliya keliya maaha waxay dhibta ku hayso dadka iyadu ay leedahay dhulka iyagay ka mid yihiin oo ingiriis ku wareejiyey baa ka darankay ku hayso arrintaas ilaa hadda dadka soomaaliyeed waxaa lagu yaqiinay dad dhiig kulul dad ehel isu naxa dad dagaalama ilaa hadda wax falcelisa oo u dhigma waxa kenya samaynayso lama hayo kenyana sidaad og tahay gabdhaha iyagu hadday qoryo qaataan 100 gabdhoodo soomaaliya ilaa Garissa qabsan karaan ilaa maxaa baar gabar caaliye la yidhaahda ka hadlaysa shalay oo London joogta oo lahayd annaga qoryahaana la siiyo maxaa loo baahanyaha marka waxaa loo baahanyaha kuusho dowladdu xilka ka saarin waxa weeye inay diplomatic journalistka security councilka waxaa noo jooga safiir waa in dacwo rasmi la geeyaa oo xeer baa ka yaalla adduunka dal sobarayna oo madax bannaan haddii dal kale kusoo duulo nidaam la yaqaal baa ka yaalla golaha amnigaa ka hadla dowladda waa la cisaaraa amar baa la siiyaa wax allaale iyo wixii ay khasaare dhigtayna way bixisaa waxaa kaloo loo baahan yahay inay looyaro halkan ka qabato khasaaraha naf iyo maal leh arrintaas 3 sanaan sheegaya ilaa hadda wax iga hoos qaaday ma jirto waana la yaqaanaayo hadda dad aan waxaasan ugu aan sheegahaya aqooni maaha waxa dowladda ay kaagaa ugaalay ay boobin su'aal baa weydiisa aan ka dhaco dowladdan wax afka haysta oo cadowga dadka soomaaliyeed hiiga haya ay uga aamusan tahay ma ogtahay haddaad cadow inta dadkaaga soo warar ka aamustid inaad la dembi tahay soo ma ogid cadow haya haydeena saas ma ogtahay horta adiga ka jawaabay maya xasan inaad ii yeeratid iyo inaas waxaan ku weydiiyey aadan weydiin isku helimaysin waxa weeye dowladda soomaaliya oo maxamed cabdullaahi farmaajo ugu sarreeyo oo golaha wasiirada leh ninkaa hadda prime ministerku waa cusub yahay wax dembiyo arrintaa uu ku leeyahay male laakiin golihii wasiiradu shaqaynayay waxaa laga rabaa shaqada aan hadda sheegay inay mar hore qabtaan bay ahayd baarlamaanka soo haray dhaleecayn iyo wax la yidhaaha tacsi waxay taraysa male waxaa loo baahan yahay mooshin ah in lagu mar haddii dowladda xilkeeda kasoo bixi weyday dowladda in lagu khasbo inay tallaabada qaado sidii aan yeelay markii dowladda Itoobiya la yidhi dowladdaana ay tiri argagixisa oo in laftahay baarlamaanku mooshin buu qaaday ninka soomaaligaana ay u dhiibeen baarlamaanku go-aan buu gaaray ah ninkaasna in khalad lagu dhiibay warka macaan maba rabtid adugu oo galay magaalada Mandheera oo ciidankii dhex marayo taas waa ku farxay laakiin dowladda dhex shaqadeeda kamay bixin waxaan rabaa bal adigu senatorkiia kula jooga aqalka sare xildhibaankiibaa kula jooga maanta ma ahan maanta keliya ma ahan sanadihii lasoo dhaafo dhan weeraraa dhacaayay shirkadii Hormuud ee isgaarsiinta waddanka ahayd baa la weeraraayay oo la qarxinaayay dadaa lagu leynayay marka ilaa heerka inay soo gaarto soo in cid dembigeeda ay yeelata ma haye bismi illahi raxmaan raxiim mahadsantaha wasaar xasan guud ahaan ummadda soomaalida na daawanaya waa mahadcelinayaa qadiyadda dhibka meesha ka jira waxa weeye laba arrimood ayaan kusoo koobayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maalinta senadka la fadhiya xildhibaanada la fadhiya problem ka jira waxa weeye muwaadinka Soomaaliyeed markii deegaan laga soo doorto oo xildhibaan noqdo ama senad qarankii noqdo waa inuu matalaa ummaddii dhammeed oo magaca Soomaaliyeed matala
marka waxaad arkaysaa meel dhib ka dhacay oo uu ku hadlaayo nin deegaankaas keliya ka soo jeeda iyadoo qadiyadii qadiyad qaran ah oo dalkii shacabkii oo cadow bannaanka ka yimid oo uu dhibaataynayo qadiyadda marka waxaa weeye codkan keliya oo maaragtay deegaanka keliya ka soo jeeda ma gaarsii karo risaalo culas meeshaas kama baxayso laakiin haddii yacni waxaa laga yaabaa guddi qaabilsan arrimahaas khaarijka oo baarlamaanku leeyahay ama golaha senadka leeyahay guddigaasoo kale inuu arrimahan oo kale ka hadlo mustawahaas weli baarlamaanka waxaad moodaa in shaqadii aysan madaxda waddanka ama madaxweynuhu ugu sarreeyo ra-iisul wasaare ku xigo ama ra-iisul wasaare ku-xigeen jagada ha ahaayeen weli ma la arkay iyaga oo ka hadlahaya arrinta noocan ah soo wadaa yacni qadiyadan hadda keliya ma ahan kenya keliya ma ahan marar badan waxaad arkaysaa magaca soomaaliya oo lagu aflagaadaynayo dowlad ay maaragtay ama nin madaxa uu aflagaadaynayo waxaad arkaysaa haddeertaan amison laftirkeeda marar badan waxay waddanka gudihiisa ka samaysaa xasuuq fara badan ka samaysaa arrimahaasoo idil waxaad moodaa xataa waraaqdii diblomaasiyadda iyo xiriir diblomaasi in hoos xataa xiriir loo sameeyo qadiyadii ma gaarsiisna sidoo kale waxaa saad la socoto maamulka meesha ka jira oo hadda jubbaland ka jirana kenyatiga ayaa maaragtay a keenay marka haddeer ayagii xataa magaciina kuma hadli karaanoo had maalin dhaweed nin uu hadlaayo guddi loo magacaabay waxaadba moodaaba inuu kenyatigii difaacayo marka dadka soomaaliyeed dhibaatada haysata waxaa weeye in ay gaaraan dadka mas-uuliyiinta u ah ama ha ahaato xukuumaddii ama ha ahaato baarlamaankiiyi inay awood u yeeshaan ay mateli karaan ay ku difaaci karaan maaragtay mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin qarankooda iyo dadkooda shacabkooda ay ku difaacaan mawduuc aad wanaagsan mawduucani marka waxaan rabaa inaan siiyo senator macnaha su-aasha aan rabaa waxay tahay maxaa u diidan madaxda waddanka ee qadiyadda noocan oo kale ah marka ay timaado oo ay jirto in ay iyagu u istaagaan oo masiirka ummadda soomaaliyeed waayo waxa la burburinayo waa hantidii soomaaliyeed waxa la dhibaateyna waa hantidii soomaaliyeed haddii madaxdii waddanku xataa maxaad uga hadli weyseen baarlamaan iyo senator dhahayana ma ay jiraan macnuhu marka waxa weeyaan dadkiioo la dhibaateynayo oo la laynayo oo hantidoodii la burburinayo ayaa madaxdii waddanka iyo baarlamaankii iyo wixii oo dhan fiirsanayaan soo ma waa mahadsantaa aniga kuu sheegay horta 26 bishan baarlamaanka mooshin ayaa la keenay ajendaha loogu daray looga dooday waad aragteen waa dhegaysteen xildhibaan ayaa ka hadlay baarlamaanka soomaaliyeedna dabcan guddiyo u qaabilsan waa jiraan dad deegaan doorashadooda ay tahay way jiraan laakiin tusaale ahaan anaa mooshinka dadkaasi waxay ka mid ahaa soomaalinimo guud dhibaatada meesha ka dhacday darteed ayaan u samaynay ma ahayn deegaankeenna gaarka ma ahayn xildhibaan zakariya ayaa ka mid ah oo maalin walbana ka hadla mataana marka dadka soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira way u hadlaan duruufaha guud ee waddanka jira dowladda hadda jirta uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hogaaminayo keliya ma ahan ishuga gedo keliya ma ahan arrimo badan oo national issues ayay sidaan uga gaabsataa oo ay ahayd ummadda soomaaliyeed inay ka jaahil bixiso tallaabooyin ay qaado waxaa ka mid a arrinta badda waxaa ka mid a mataqaanaa arrintan gobolka gedo waxaa ka mid a mataqaana arrintii qalbi dhagax oo mataqaana madaxweynaha uuna ka hadlin waxaa ka mid a somaliland imidnimadii waxaa ka mid a issues badan oo mar walba waddanka soo mara oo dowladda ay aamusnaan uga jawaabto dabcan yaa waddanka hadde noo maamulaya yaan u dooranay yaa mas-uuliyaddii u dambaysay qaadaya mowqifka u dambeeya anina kuma hadlo xildhibaankana kuma hadlo doctorkana kuma hadlo waxaa ku hadla madaxweynihiiyaa ku hadla xukuumaddiiyaa ku hadasha marka haddii markaas mataqaana laga aamuso waxaa loo qaadanayaa ma garanayo ujeeddada iyo mataqaana looga aamuso ma garanayno laakiin annaga ka baarlamaan ahaan dabcan waa laga yaabaa xukuumaddan afarti sano hadda sii dhamaysanaysa iyo madaxweynaha in wax badan la xisaabtan kiil rabay aanay mataqaana dhicin oo arrimaha noocaas oo kale in wax laga weydiiyey ku saabsanayd baarlamaanka inuu ka gaabiyey waa nalku eedayn karaa laakiin eedda muuqata waxay tahay hoggaankii dalka oo arrimaha waddankan ka taagan aamusnaan kaga jawaabaya dabcan dalna sidaa laguma maamuli karo waa in mataqaanaa sida ay markaas kuula haboonaato ama ha noqoto ficil ama hadal waa inaad mataqaanaa diplomatic journalistkii aad martaa waa inaad tallaabooyin qaada waa inaad ka hadashaa ummadda soomaaliyed waa in laga jaahil bixiyaa waa in wax loo sheega madaxweynaha soomaaliya aniga ma maqlin weli asoo ka hadlaya arrinta badda afar sana u dhammaatay asoo ka hadlaya oo ummaddii dhahaya halkaanay maraysaa halkaana ugu nimid intaanan marsiinay sidaas asoo ka hadlaya weli maan arkin adiga haddaad maqashay maaqa dowladda mas-uuliyadda koowaad oo dowlad kasta adduunka ay leedahay waa nabadgelyada xuduudaheeda haddii xuduudaha lasoo weeraro oo aysan ka hadlin iska daasin tallaabo ka qaadin dowladdaas waa inay dhacdaa normal waa saas weye
هديد مانت استيت كم إذا مرينك اللي سووا رأى طلابه وسم قادم ترام وضع ياه وركي واحد نقول سخيان قرر نير حتى أنا كنت درس هذا واحد مودع حلوان هذا يا سنة هنا مرت حكومة دي كل حين عيا حكومة ده ورنا برلمان كي كتر سنتا مركه حتى أنت أنا هو ما كلا ساري كلا مرت فلوت يا برلمان كا دكتور هلا هذا أنت وإسل الدم بيجو إسل لي ما فيري برلمان كو برلمان كي حكومة دي وإسل لي وإسل لي اسمه هذا اسمه هذا هذا سد ودن كسد حياة دود أفر حياة دود ودن كده حياة سد حياة دود يمدحونها هوي برلمان كو شقوله شقف فلنيد ملا برلمان شقف فلنت وها اسكال دوله وزير هذا يمدحونها اسكال ما دوا فيري برلمان كأنت تبتين سعيد واقع برلمان كعيدا محكومه أو سكورت كونسل متى يكره ودبلوماتيك شن ألو كار هذا دبلوماتيك شن على اسماله حسابتن كوايا لا سواء أنا قلب دجا حيو أو أنا في نريم معها خلط بيهيد أو دولة دي عدو جاهد واللودي بيسيد يساد درت يكسيد يسماه أو أنا لفنا في نسوق جلا هذا ترى البروسيس كاسي كل شيء هذا هذا شغلة غبسون ويدو هذا الحكومة هذه شغلة غبسون ويدو وحنو كخسبنا هاي أنا نو كخسبنا هذا جديدنا مثلا وزير كهوشة سوسيا قد جا هوشة سوسيا وحكيان يا برلمان ك حل كلا جرنا نقول يا كل سوري دا جرنا نقول هذا يملا حوينا هتي مدنا إيكاد هذا وسير كي لفر يو حل بنك لفر يو سيدات دم بيجي مارة ما حي تقول حقوني كل سوري دا جرنا نقول يا كل سوري دا جرنا نقول يا دك ما كقاضي حل ما حل ما هذا ما ما لا أكل ما لا أكل ولما هي إنه إن حل بنك محمد معلن إن أفر سنة كدوات برلمان كنا أدى سوين أو لحسابتك حكومة دوانو يلا إن أنا كبح سنة ما ولي بقولها شعبك اسكال حكومة دا إلى حسابتك كيف هل مر الدواقين هل مر كاس مر نهدى وجدنا يعني سياسة ده وكرسي جود لحريرته أيام مر كان أفسرنا عن نجح حكومة أنا لحسابت منو حيربتو وضن كاسك سما يسمى شيربتو ما تانا كنت ما تي أيام ما تانا وقت جادي وحلو هذي تدو دقيقة وقت جانا وعدنا مع ذي حد ما تانا يسد حد بلاده هرتين حكومة عصب وأنا لا حساب تمن كره هل مال هذا وهرتين وأنا لا حساب تمن كره سؤالها سؤال تاجين هين أكونتبيل تيجا مركا مشكلة ده مركا وضن كي يمدح بناني دي سي يسوفرين تيجي سي مركا قف شخص كم إذا وضن كي لديبو على جهاد لين دول مركا لديبو أو ما تخان الدواتوي على جهاد لين أو بدي على جهاد لين أو أرمي وضن كتاجنا على جهاد لين وحكومة يا برلمان وذا في الجروبي أيام إيشي أفر سنة لا حساب تكو إنه دلاس وما هن إن إنه قان كناس وما أول إذا سيل أبغاه أفر سنة وأنا قصرتي سيمبلي أنكو شيء أفر سنة وأنا قصرتي أنتي لحد كجرتي ودعوينا دعينا إلهي بقى نمد سيد سيد قد بينا ما هن مسؤولية سو معرية دولة جواب أي وياك ذكر يسيد وسنترك أوقات مو قادة نساء حتى تهين حل بان ندي هنا أديك رحت كل كف الكريسة حل بان ندي رحت وحلي الله بدأ أقل بالي راح نعيشه وحوي وحي أهيد وحاسو كلام مركي الآن تلابرنا وفعلا إن لقى قادة هدي اللي قاعد وياه، وفشلات نمبر ون، نمبر تو، إن دد لو عسلوي، أما الدولة دل فتاه دبي سعسي شو؟ شو ما قرن؟ مدعين، وحنا كين هيا، دب نهاية ستة أو أح لحساب تلعن، وحكينا يا حلو أنا وزيرة، سدوا وش جاي، شو وش جاي، وحكينا يا نوعية بدن وحلو أنا سكوا بحترى. إن وحا قرن يسوق وقيل سواجرته لكن أنت بدني أما ما احتوي ذا لقاع ليا أما هذا الكورونا يقولها ويصير ذا لقاع عشاء هذا أدوا أما شقق في جيني سي أما دنك حرمت هاي وحاسك صاب صنع حوي لكن مر والبا أبر إيش شلون كدتك ما راح ذا أبا وحاس فورا هاي مثلا ما دعونا كسب بلو قولها ويصير ذا مع برمينس القاضة يقدون قبل المانع ما لسا أنا ومشينا جينا كدون مشينا هو كل أسبوع ديا أنت بدل ما غلسا مركز وكل واحد واحد غلسا مركز هدي ربليون أت سميسي أما الثورة أت كل سميسي هالكاس وانت حلا بأن أبا بشيد أت هوتيل تكتب وارد يتراهي فوضى غلسا ما غلسا لكن إن ما ما لا مش ما هيو إن أريج وحوي حل الله هيدا ظهر كي دم بي أنت لقى قلي أن عدنا الله عسلين عدي مسؤول كائن دولي سوت هاجن تايو ما رح نمدي ربطه سوامالي الوارك وحاس ذلك اللي كتشرت مجرد وين هي هي أستاذ حسن طبعا رأيهم كده السنة وعيه أنت هذا السنة في كبر واجي أو أهين أفرتي سنة فشل أي كده ما تي يعني هدي وحي تجربة الله صوم رأي
in laga gudbaa fiican diyaar ma loo noqon kara maanta sekriyo kale hadda xildhibaan waaye beri markuu xildhibaan haddana noqdo inuusan wasiir raadsan haddii xukuumaddii iyo baarlamaankii labadii awood laisdhex geliyo marnaba laga gudbi maayo dhibaatadan laga gudbi maayo marka mustaqbalka waa in laga shaqeeyaa in aysan labadaas isdhex gelino wasiirkuna wasiir ahaado xildhibaankuna xildhibaan ahaado mawduuca kale u gelin dowladdu ama madaxweynuhu tallaabooyinka ay qaadeen oo ay arrintaas rabeen inay uga hortagaan waa ciidamadii soomaaliyeed ee xuduudda gobolka gada geeyeen si ay beled xaawo iyo ilaa ceyr waaq ilaa halkaas loogu dherariyo lagana hor yimid arrintaasi oo ogtihiin dhibaatada ee wax uga dhacday ma isleedahay awooddii dowladdu wixii ay tabar haysay waa ay samaysay waa laga hor yimid ma isleeda waa mahadsan tahay xasan waxaan u malaynaa dowladda soomaaliyeed dabcan wiilasha meesha jooga oo shacabka meesha jooga dadaalkooda bay sameeyeen laakiin dowlad soomaaliyeed oo ciidan maanta ku gaarta kenya inay ciidan kaga hortagto hadday jirto waxaa kismaayo ciidamada jooga kenyaanka ah oo dhowbley jooga oo meel walba jooga oo afmadow jooga ayaa intay iska saaraan ay mataqaana shabaabka iyo cidda dowladnimada diidan iska celin lahaayeen soomaaliya meel walba oo maanta ay magac dowladeed uu yaallo waxaa jooga askari amisom ah ama kenyaan ama ethoobiyaan ama ugandhees ah maanta mataqaana dowladda soomaaliyeed inay mataqaana awood kaga hortegi karto ma aha laakiin waxay haysataa sharciyad bay haysataa sharciyad mataqaana caalamiyey mid soomaaliyeed bay haysataa inay mataqaana dhaqdhaqaaq samayso oo wasiiro loo diro meeshii oo shaqo dowladeed laga qabto kol hore mataqaana wasiirkii arrimaha gudaha xilligaas juxa ayaa mataqaana kol ay meesha ka dhacday arrin qalalaasa noocaana meeshiiu tegey laakiin asoo maqan baa la ceyriyey oo weli mataqaana shaqadiisii ku jira waxaad moodaaba in mataqaana looga dhigay canaan looga dhigay ayaad moodaa marka dowladda waxaan ka rabna waxay tahay ma ahan mataqaana inay ciidan inta dirto mataqaana hadda NFD xoreysa kama rabne waxaan ka rabnaa in meeshan mataqaana in xiriirka xumaaday ee labada dal ayaa qayb ka ah waxaa qayb ka ah mataqaana shaqadii dowladda ee laga rabay ee deegaankaas inay si fiican u qabsato ayaa qayb ka ah marka wax badan dabcan dadkii adiga ku ilaalinayay oo magaalo madaxdii jubbaland jooga kismaayo jooga hadda inaad adiga ciidan u qaadatid oo aad eridid waxaa ka horeysa horta ayaga inay kaa baxaan marka hore ayaa ka horeysa marka diplomatic journalistkii mataqaana hawshan lagu xalin lahaa ayaa muddo soo guuldaraystay waxaa saameeyey arrinta badda ayaa saameysay xiriirka labada dal ee xumaaday baa saameeyey laakiin un dabcan waxaan dareemaynaa dowladdii horeba arrinta badda iyadoo taagan tahay xiriirkan iyo mataqaana waa iska jiray xoogaa waxaan dareemaynaa marka gaabis badan meesha inuu ka jiro oo wadahadalka labada dowladooda